ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan qodobadana waxa kamid ah qodob laga soo saaray shirkii dawladda Soomaaliya ay ku qabatay magaalada Kismaayo toogasho xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya taliyaha ciidanka dhulka oo ka warbixiya qaraxii lagu leegtay magaalada Gaalkacyo Soomaaliland oo u digtay wafdigii beesha caalamka iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo ka hadlay aadna u cambaareeyay falkii kooxaha jiriinaha ay ku gubeen masaajidda ku yaala gobolka amxaarada ee dalka Ethiopia qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan ama aad ku maqli doontaan warka imanka u diyaar garoba iyaga oo faahfaahsan daawadaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaa lagu soo gabagabeeyay shirkii wasiirada maaliyadda dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka kaas oo magaaladaasi shalay uu ka daahfuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe war saxaafadeed laga soo saaray shirkaasi ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay ku heshiyeen si xoojinta dib u habaynta nidaamka maaliyadda dalka iyo kobcinta dhaqaalaha wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beeri wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira iyo xubnaha matalaya maamulka gobolka Banaadir ayaa isugu tagay magaalada Kismaayo wuxuuna shirka noqonayaa kii ugu horeeyay ee dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada ku dhaxmara magaalada Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madobe shirkan ayaa inta badan qodobada laga soo saaray waxa ay ahaayeen sidii loo mideyn lahaa nidaamka maaliyadeed ee dalka Soomaaliya ka jira askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada koonfur galbeed Soomaaliya ayaa xalay gudaha xarunta madaxtooyada maamulkaasi ku dhex toogtay gabadh askariyada ahayd oo lagu magacaabo Leila Abukar sidoo kalena kamid ahayd ciidamada ilaalada madaxtooyada ila waradii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in muran uu dhaxmaray xaaska askariga dilka geystay iyo waliba marxuumad Leila kadibna uu ku soo baxay askariga wax dilay kaas oo sida la xaqiijiyay wadnaha xabada uga dhuftay gabadha geeriyootay ilaa iyo hadda lama yaqaan waxa uu ahaa muranka dhaxmaray marxuumad Leila iyo xaaska askariga dilka geystay wararka ayaa intaasii ku daraya in askariga wax dilay oo goobta ka baxsaday lama yaqaan ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay ayada oo taasi ay ka dhalatay su'aalo ku saabsan sida uu ku baxsan karo qof madaxtooyada dhaxdeeda wax ku dilay ma jiro ilaa iyo hadda wax waraha oo ka soo baxay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi foosho xun taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya General Cabdixamiid Maxamed Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyay qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay afaafka hotel uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Dirir ayaa waxa uu sheegay in qaraxa lagu weeraray kolayo gaadiidaha oo isagu uu la socday balse uu ka badbaaday taliyaha ayaa sidoo kale xaqiijiyay in ugu yaraan 6 askari oo ka mid ah ilaaladiisa ay ku dhaawacmeen weerarkaasi sidoo kalena ay jirto waxyeelo soo gaartay dad rayidaha dhinaca kale ila madax banaan oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxani ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro intaasii ka badan hotelka uu qaraxu ka dhacay ayaa waxa uu ku yaala gagida konfureed ee magaalada Gaalkacyo waxana xilligaasi ku sugnaa saraakiilka tan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhinaca kale dowlad goboleedka Bhutan ayaa si kulul u cambaareysay weerarkan kadib war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Bhutan ay ka xuntahay weerarkaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ugu dambeyn wuxuu Alla uga bariyay dadkaasi ku geeriyooday weerarkaasi in uu naxariistii janno ka waraabiyo kuwa dhaawacana uu bogsiiyo gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa si adag ugu digay wafdigii beesha caalamka ee dhawaan tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland Gudoomiye Saleeman ayaa wafdigaasi beesha caalamka uga digay inay sameeyaan faragelin ka dhanaha gudiga doorashooyinka Soomaaliland oo muran badan uu ka taagan yahay isla markaana ay xisbiyada mucaaradka kal hore ka hor yimaade Saleeman ayaa si cad beesha caalamka ugu sheegay inuu san jirin sharci fasaxaya in la kala dilo gudiga cusub ee doorashooyinka midaasi oo ay horey u soo jeediyeen gudigi dhaxdhaxadinaysay mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo Muuse Biixi Abdi
gudoomiyaha golaha guurtida ayaa wafdigaasi beesha caalamka ku eedeeyay in ay isku dayayaan in ay weeqaan hay'adaha dastuuriga ah ee Soomaaliland xilli ay beesha caalamka wado dadaalo lagu soo afjaray khilaafka labada dhinac si ay u qabsoomaan doorashooyinka muddo dhaafay. Gudoomiye Saleeban oo u muuqda mid uga jawaabaya fariimihii adka ee beesha caalamka ay ku dalbanaysay in xal laga gaaro khilaafka soo noqnoqday ee doorashooyinka Soomaaliland iyo dib u dhacyada caadada noqday ayaa waxa uu yiri Soomaaliland way isku filan tahay wayna iska bixin kartaa kharashka doorashooyinka ee ay ka bixiso beesha caalamka. Dalalka beesha caalamka ee Soomaaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ayaa muddooyinkii u dambeeyay soo saaray baaqyo kala duwan iyo fariimo ay ku dalbanayeen in la xalliyo khilaafka mucaaradka iyo muusabiixii iyagoo ka deeriyay doorashooyinka Soomaaliland ee muddo dhaafay. Shir ay soo qaban qaabisay dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana looga hadlayo wada hadallada Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ayaa maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirka oo ah mid hordhacaha ayaa waxaa ka qayb galaya waxgarad mataraya Soomaaliland iyo xubnaha gudiga wada hadalka uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Muddada uu shirkan socda ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa si wadada geedi socodka wada hadallada labada dhinac iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan. Shirka ayaa ku soo aadaya iyadoo sanadihii ugu dambeeyay ay hakad ku jireen wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland, waxaana dadka odorosa siyaasadda ay rajo xumo ka muujinayaan shirkan maadaama lagu qabanayo magaalada Muqdisho, taasina aysan u cuntami karin Soomaaliland oo muddo fog raadinaysay ictiraaf gooni ah. Dhinaca kale, xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo kasoo jeeda gobollada Waqooyi isla markaana ka tirsan golaha shacabka ayaa ku eedaya dowladda federaalka in ay ka gaabisay wada hadallada laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aysan sameyn dadaalladii looga baahnaa ee geedi socodka wada hadalladaasi. Sidoo kale wuxuu xildhibaan Xuseen Carab Ciise xusay in deeqaha beesha caalamka laga helo la siyaasadeeyay qoondada Soomaaliland taasina ay tahay caqabad kale. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka in ay daacadnimo ku socoto si looga miro dhaliyo dadaallada haatan socda. Daawadayaal, haatanna ku soo dhawaada xog aan idinka hayno. Rabshado ka taagan gobolka Amxaarada Ethiopia kadib markii xaqjiriin Kristaan aha ay gubeen masaajidda ku yaalla gobolkaasi. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abdi Ahmed ayaa sheegay kooxaha xaqjirka ah ee kasoo horjeeda wada noolaanshaha diimeed ee falkaasi foosho xun sameeyay inay doonayaan taariikhda wada noolaanshaha diimeed ee dalka Ethiopia leeyahay in ay baabi'iyaan. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo bartiisa Facebook-ga fariin soo dhigay uu ku cambaareynayo dhacdadii magaalada Mootaha ee deegaanka Amxaarada oo masaajidda lagu gubay ayaa waxa uu yiri dalka Ethiopia ee wadada horumarka cagta saaray oo dhaqanka u lahaa dadyowga diimaha kala duwan aaminsan in ay si ixtiraam leh ugu wada noolaadaan in ay jiraan kooxo xaqjiraha oo doonaya dhaqankaasi soo jireenka ahaa in ay burburiyaan. Wuxuu shacabka Ethiopia ugu baaqay in ay ka wada qayb qaataan danka wada noolaanshaha soo jireenka ahaa sidii ay u ilaashan lahaayeen kooxaha bulshooyinka diimaha kala duwan aaminsan iska horkeenayana ay uga hortagi lahaayeen. Dhinaca kale, hogaamiyaasha diimaha ayaa si weyn u cambaareeyay falka foosho xumaa ee lagu gubay masaajidda ku yaalla magaalada Moota. Golaha sare ee arrimaha Islaamka oo bayaan ka soo saaray dhacdadaasi wuxuu sheegay warar khaldan oo bulshada la gaarsiiyay in ay sababeen in la gubo masaajidda lana boobo hanti badan oo muslimiinta magaalada Moota ay lahaayeen. Wuxuu galuhu sheegay falkaasi in uu si weyn u cambaareynayo, wuxuuna shucuubta dalka Ethiopia ugu baaqay in ay falalka noocaasi oo kale ah dhinac uga soo wada jeestaan. Golaha ayaa ku baaqay in cid kasta oo falkaasi ka dambeysay sharciga la horkeeno wixii ay mutaysteen la marsiiyo. Golaha arrimaha Islaamka Ethiopia wuxuu sidoo kale sheegay in uu gobolka dhibka dhacay gudina uu u dirayo si ay u soo indhaindheeyaan xaaladda. Golaha diinta Kristaanka, gaar ahaanna madhabta Orthodox oo dhacdadan bayaan ka soo saaray, waxay tacsi u direen muslimiinta dhibaatada loo geystay ee la gubay goobihii ay ku cibaadeysanayeen. Muslimiinta waxa ay ugu baaqeen in inta arrintan laga baarayo oo dambiilayaasha sharciga lagu horkeenayo in ay dulqaad muujiyaan oo aysan qaadin tallaabooyin argoosi ah. Masaajidda ku yaalla magaalada Moota ee deegaanka Amxaarada dalka Ethiopia ayaa jimcihii dab la qabsaday iyadoo oo boob iyo burburina loo geystay goobo ganacsi oo ay muslimiinta laga tirada badan yahay ee magaalada Moota ku lahaayeen halkaasii.
dad ku nool magaalada Moota oo u waramay BBC da waxay sheegeen in dhibaatooyin badan loo geystay goobaha lagu cibaadeysto iyo waliba goobaha ganacsi oo ay muslimiintu leeyihiin warbaahinta deegaanka amxaarada oo soo xigtay gudoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka ee deegaanka amxaarada Sheikh Saciid Ahmed waxay sheegtay in afar masaajid la gubay dukaamo iyo goobaha ganacsi oo ay dadka muslimiinta lahaayeen la boobay dad goob joogayaalaha ayaa dhacaasi waxay u sheegeen xilli ay dadka kristaanka kaniisad ku taala Moota ku cibaadeysanayeen in dhismaha kaniisada qaac aad u badan uu ka baxay dabna uu ka kacay dabkii kaniisada ka kacay markii la damiyeyna ay dhalinyarada magaaladaasi oo caraysan ay u dhaqaaqeen in ay masaajida dab qabsiyaan goobo ganacsina ay booban iyaga oo sheegaya kaniisada gubatay in ay muslimiinta gubeen maamulka kaniisada gubatayna waxa ay sheegeen in aysan sheegi karin dabka kaniisada qabsaday waxa uu ka dhashay oo ay baaritaan wadaan dibna ay ka soo sheegi doonaan waxyaabihii sababay in ay kaniisada gubato balse aysan sheegi karin in ay muslimiinta sida la sheegay gubeen iyo in kale masaajida la gubay mid ka mid ah oo ay muslimiin badan xilligaasi ku sugnayeen oo bam gacmeed lagu tuureyna waxa la sheegay in dad badan ay ku dhinteen qaar kana ay ku dhaawacmeen baryahan dambe waxa ay soo taray khilaafka diimeed ee u dhaxeeya muslimiinta iyo kristaanka ku wada nool dalkaasi Ethiopia iyada oo hore ay u jireen masaajido iyo kaniisado labada dhinacba ay iska gubeen booliska deegaanka amxaaradana waxa ay sheegeen xaaladda inay hadda degan tahay cidii falkaasi ka dambeysana sharciga la horkeeni doono Haaji Yunus Idris oo ka tirsan golaha maamulka magaalada Moota wuxuu sheegay inuu aad ula yaabay waxa sababay in masaajida la gubo madaxa waaxda ka hortaga dambiyada booliska deegaanka amxaarada Jamaal Mukanan wuxuu sheegay inay boolis ahaan ka shaqeynayaan sidii ay shacabka u dajin lahaayeen dibkii dhacayna uu u noqon lahaa mid aan soo noqon ciddii falkaasi ka dambeysana sharciga la horkeeni doono ilaa iyo hadda ma jirto cid falkaasi looga shakiyay oo la soo qabtay sida uu Jamaal sheegay warbaahinta ayaa isku dayday inay xiriir kala duwan la sameeyso duqa magaalada Moota oo dhibka uu ka dhacay iyo hoggaanka nabadgelyada deegaankaasi balse ma suuragalin daawada arintaasii waxa nooga dhann warkii